calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jimcaha akhdaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale badda muranka badan dhaliyay isla markaasina eedeen xoogan u soo jeeday madaxweyne Farmaajo waxa uu yiri 4 sano waxa uu ku mashquulsanaa la dagaalanka shakhsi iyo maamul goboleedada badiina faraha ayaa ka baxday mas'uuliyadaas asiga ayaa qaadaya baddaasi hadda wixii ka dambeeya hadii faraha ka baxdo waxa loo haystaa madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya oo hadda kamid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa ku eedeeyay dawladda oo madaxda ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa dhamaaday inay dayacday dacwada badda ee u dhaxeysa dawladda Soomaaliya iyo Kenya Waraysi oo bixiya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu 4 sano ee la soo dhaafay oo waqtiga iyo dhaqaalaha ku bixiyay kala furfurka maamul goboleedyada halkii uu xoogga saari lahaa dacwada badda isla markaasina gabi ahaanba hantidii waxa uu ku burburiyay ninkan soo saar dawladda qadiyada badda kuma mashquulin waxaana ay juhdi dhaqaale iyo waqti ay gelisay Gedo iyo Jubbaland kala furfuritiisa hadii ay gelin lahaayeen dacwada badda natiijo ayaa laga gaari lahaa xukunka waa dhici lahaa ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina ahaa ninkii soo bilaabay dacwada badda 2014kii asa ahaatay qareennadiina halkaasi dacwada meel fiican soo gaarsiiyey oo ahaa ninkii soo magacaabay wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka ka taagan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan badda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda in ay si ula kac ahi uga gaabisay in dacwada badda guul laga keeno kadib markii ay kala dirtay qareennadii iyo aqoonyahanadii u taagnaa dacwada badda isla markaasina meel fiican soo gaarsiiyey ilaa iminkana lama shaacin dadkii lagu bedelay si kastaba ha ahaatee shalay mar uu hadlayay wasiir Duba ayaa waxa uu sheegay mucaaradka kama hadlayaan sidaasi daraaddeed maanta markhaati waxaa loo yahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu hadlay isla markaasina eedeynta dusha uu ka saaray filla Soomaaliya sidoo kale su'aal la weydiiyey wasiir Duba ayaa ahaa haddii qareennadii aad xilka ka qaateen aaweyn qareennadii cusbay ee lagu bedelay waxa uu yiri arrimahaasi dowladda ayay u taalaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay dowladda inay qareennadii dacwada meel fiican soo gaarsiiyey gabi ahaanba bedelay shay isla markaasina la shaacin dadkii lagu bedelay si kastaba ha ahaatee hadii baddaasi la qaato waxaa loo haystaa Farmaajo iyo rejimkiisa dhinaca kale James Swam oo dowlado ay ku jirto Kenya kala hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya isla markaasina tala ay ka soo siiyaan qaabkii doorashada u dhici lahayd taasina waxaa sababtay in maanta deriska la weydiiyo qaabkay doorashadu dhacayso madaxweynaha kursiga jecel ee dhacay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam ayaa xiriir la sameeyay wadamada Kenya, Ethiopia, Djibouti iyo Uganda si uu wax uga weydiiyo aragtidooda doorashada Soomaaliya James Swam ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Djibouti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda ka codsaday in ay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa doorashada Soomaaliya isla markaasina looga hortagi lahaa doorasho kala qaybsan oo ka dhacda Soomaaliya iyo burbur wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam waxa uu bogaadiyay fursadda todobaadkani tagay oo u helay in uu qadka telefoonka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda Djibouti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda si uu uga dhageysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligaani xasaasiga ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay arrintani waxay bahdil weyn ku tahay ummadda Soomaaliyeed maadaama ay heshiin la yihiin siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka isla markaasina madaxweynihii dhacay ee Farmaajo xilka isku dhajiyey maantana ay taagan tahay in adduunyada kale ama wadamadii dariska ahaa la weydiiyo qaabkii Soomaaliya loo badbaadin lahaa waxaa weli soconaya dadaalada beesha caalamka iyo kuwa gobolka ay wadaan si meesha looga saaro dadaalada lagu xalinayo khilaafka ku horgudban doorashada Soomaaliya khilaaf adag ayaa ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya waxaana hadda xaalku maraya in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka ka dhacayo shirka wada tashiga isla markaasina Puntland mar kale ay soo celisay Farmaajada sidii ilmihii ugu dhagan yahay in garow lagu qabanayo maadaama uu la tashi la sameynin Puntland waxay taagan tahay Muqdisho lagu qabto beesha caalamka koob jooga ka ahaato siyaasiyiinta ka soo qayb galaan si marqaati loo helo madaxweyne Farmaajo beenta uu sheegayo iyo inuu tanaasul sameeyo madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale uu ka dhuuntay isla markaasina oo mar kale yiraahdo waa u soo tanaasulay laakiin iminka waxaa la doonayaa hadii uu tanaasulo waxyaabaha la isku haasto hadii uu ka tanaasulo inay ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan
dina akala wazaarada caafimaadka oo faafahisay kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa 19 wazaarada caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa faafahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka caabuqa 19 Soomaaliya wazaarada caafimaadka ayaa sheegtay in maanta guud ahaan cudurka laga helay 28 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo Hirshabeelle isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19 banaadir 27 ayaa laga helay Hirshabeelle hal ayaa laga helay 22 ayaa nin ah lixna waa gabdho dhimasho waa 2 ayay tirada guud ee laga helay inta uu jiray caabuqa 19 waa 5013 qof oo bogsatay guud ahaan 3733 dhimashada guud ee tan iyo markii cudurka uu bilaawday waa 144 ayay tiri wasaaradda caafimaadka fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah muxuu gudoomiye mursal u diiday inuu noqdo madaxweyne ku meel gaar ay kadib markii cadaadis xoogan ay ku saareen midowga musharaxiinta mucaaradkaasa haatee asigoo madaxweyne farmaajo ka cabsanaya ayuu diiday waxa uu soo xasuustay in hadda kor farmaajo isku dhaceen kadibna korontadii iyo biyihii laga jirtay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal shii cabdiraxmaan ayaa ciyaaraya kaalin dhexdhexaadnimo ah isagoo dhowaan diiday dalab uga yimid musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka kaasoo ahaa inuu isu beddelo madaxweyne ku meel gaar ahay si daaqada looga saaro farmaajo habeena ka hor ayaa gudoomiye mursal wajahay mid ka mid ahay xaaladihii ugu cuslaa ee noloshiisa siyaasadeed markii uu kala doortay inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ahay sida ay doonayeen midowga musharaxiinta mucaaradka iyo inuu xaaladda qaboojiyo wuxuu doortay mursal inuusan xaaladda uga sii darin wuxuuna u sheegay musharaxiinta madaxweynaha inuusan noqon karin madaxweyne ku meel gaar ahay 3 qodob dartood kow inuusan doonaynin inuu dalka galo qalalaaso siyaasadeed oo ka weyn xaaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro markii uu dhammaaday xilkii madaxweyne farmaajo 2 in madaxweyne farmaajo aanu tanaasulaynin diyaarna u ahayn inuu la dagaalamo haddii uu noqdo madaxweyne ku meel gaar ahi isaguna aanu diyaar u ahayn arrintaasi maadaama hadda ka hor cashir loo dhigay mursal shii cabdiraxmaan 3 iyo in sharci ahaan aysan caddayn sidii uu ku noqon lahaa madaxweyne ku meel gaar ahay dastuurna aanu ku qornayn fashil doorasho inuu xilka ku weyn karo madaxweynaha isla markaasina aysan tallaabadii haysan iyo taageerada beesha caalamka musharaxiinta la kulmay gudoomiye mursal ayaa laga soo xigtay in tallaabada uu qaaday ay ka muuqatay kalsooni darro iyadoo uu horay go'doomin iyo cabsigelin ugala kulmay markii uu qabtay mooshin xilka qaadis madaxweynaha farmaajo iyo heshiis uu kula jiro oo keenay xilka qaadistii xasan cali kheyre inuu ka aamuso dhammaan sharci darradii dhacday xilligii xukuumaddii xilgaarsiinta ee mahdi guuleed si kastaba ha ahaatee mar uu mooshin hadda koor ka qabtay farmaajo ayaa korontadii iyo biyihii laga jartay mursal shii cabdiraxmaan isla markaasina cabsi xooggan ayuu ka qabaa fila soomaaliya sidaa daraaddeedna ayuu warkii musharaxiinta u diiday dhinaca kale kulamadii baarlamaanka ee ugu dambeeyey ayuu gudoomiye mursal muujiyey inuusan u hoggaansamaynin rabitaanka madaxweynaha xilligiisa dhammaaday ee farmaajo isagoo ka hortagay rabitaanka muddo kororsi ee laga cabsi qabay inuu jeediyo ra'iisul wasaare Roble oo ah sii hayaa xilka ra'iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee hal mar ayuu dhiig isku yeelay waa maalintii lasoo dhaafay in uu ra'iisul wasaare Roble ka hor istaagay muddo kororsi dhinaca kale wiil 9 jir ahi oo laga soo badbaadiyey koox afduubatay kuna rabtay $7,000 ciidamada booliiska magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa soo badbaadiyey wiil uu afduubtay nin burcad ahay kaas oo lacag madax furasho ahi weydiistay qoyska wiilka wiilkani oo da'diisa lagu sheegay 9 jir ayaa lagu magacaabaa saalax cabduqaadir maxamuud waxaana markii la afduubanayay laga soo deeyey iskuulka ninka afduubtay wiilka oo magaciisa lagu soo koobay sayid cali ayaa watay mooto bajaaj wuxuuna wiilkani yar ka dalbaday inuu soo tuso dukaanka aabihiis isagoo markii uu raacay la aaday jiho kale ninkan ayaa sawiro iyo muuqaalo uu ka duubay wiilka yar oo xirxiran waxa uu la wadaagay qoyska ama aabbaha isagoo ugu goodiyey inuu dili doono haddii aan la siinin qarashaadka uu dalbaday guri ku yaala xaafadda howlwadaag ee magaalada beledweyne ayuu ninkaasi geeyey wiilka yar wuxuuna aabihiis weydiistay $7,000 madax furasho ahi iyadoo mar ay gorgortan wada galeen uu ka reebay $2,000 sida uu sheegay aabba cabduqaadir maxamuud ciidamada booliiska magaalada beledweyne ayaa soo xiray ninka afduubtay wiilka wuxuuna taliyaha saldhigga galbeedka beledweyne warbaahinta u sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dhagarqabahaasi wiilkaasi yar afduubtay islamarkaasina rabay in $7,000 uu ku qaato dhinaca kale maxkamadda hiiraan oo xabsiga ka sii daysay dad si sharci darra ay ugu xirnaa oo ay ka mid ahayd haweenay xaamilo ah maxkamadda gobolka hiiraan ayaa xabsi ku yaala magaalada beledweyne ka sii daysay 7 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo muddo isbuucyo ah u xirnaa
إن أي كسو هر جيدان مامول كعصوب هير شبالة داد كاني محكمة دا حبسيقة كسيد ديسي أيا سيابة كلاد دوان لوغو حير حيري بلد وينة وحانا داد كاني انتا أي حيرنايين آن لهر جينين محكمة دا بلسي سي شرعي دار أي حبسيقة لوغو هايي قدوميا محكمة دا قبل كهيران عبد الرحيم تاكوي أيا قوان كا محكمة دا كود دواقي وحونا عربكا كود دفتي إن داد كاسي أي سن دا ميسترنين إيد اللو هايستو إسلامر كاسينا وافق سنين هيركا عقابتا سوماليات إيا هيركا قرصوركا قدبكا بقول لباتن إلابات دن بلا آن تا سيداس دراد ديدنا هيركا عقابتا إن أي محكمة داد كاسي كو سيد ديسو سيد دك دقاهي dadka xabsiga laga sii daayay oo ku jirta gabar la dhalatay madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare ayaa laamaha amaanka ku eedeeyeen in ay ka soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle sidoo kale ay ku hoolanaayeen abuuritaanka rabshado iyo kicin dadweyne si kastaba ha ahaatee dadkaasi halkaasii laga soo deeyay ayaa waxa sidoo kale ka mid ahaa haweenay xaamil ahayd calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid